maxaas waa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, waxayna ka mid tahay degmooyinka xilligan ka jira dhibaatooyin fara badan oo ay ugu horreysa abaarta. Bilihii ugu dambeeyey xoolaha ayaa bilaabay in ay dhintaan, dadka qaarkiisna waxa ay la'yihiin meelo ay la aadaan xoolahooda yar ee u haray. Shuunbiyood ayaa ka dhex dilaacay bulshada degmada, xaalada caafimaad oo aad u daayar way ay wajahayaan halka isbitaal ee degmada oo dhan, waxaana uu xilligan wajahayaa xaalado kala duwan oo ay ugu horreyso daawola'aan. Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada ayaa sheegay in uu isbitaalka qarka u saaran yahay in uu albaabada laiskugu dhufto haddii lala soo gaarin, maadaama boqolkiiba 90 dadka xanuunsana isbitaalka la geeyo. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo xaaladda guud ee isbitaalka iyo degmada iyo xaaladda caafimaad oo degmada ka jirto, maadaama aan ognahay isbitaalkii guud oo degmada Mahadsanid inuu haysan wax fan ah ama wax hay'ad ah wax mas-uuliyadiisa gacanta ku qaado, oo aanan ahayn dhakhaatiirteena. Annagana aan soo haynay muddo badan oo ilaa bishii 9aad laga soo bilaabo ilaa maantaa gacanta ku haynay, aysan jirin hay'ad iyo cid nagu kaalmayso xaaladda degmada ka jirto oo noqotay mid abaareed aad iyo aad u daran. Waxay nagu yaro adkaaday wadaytaankii isbitaalka inaan sii wadno socodsiintii iyo wataanka isbitaalka. Xaaladiisa aad iyo aad u adkaatay. Waxaan u baahanahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan la socodsiino dhammaantood, si gaar ah wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo dhammaan qurbajoog iyo qaranjoog, inta kasta oo daneeyaalasha isbitaalka dadka ahlu kheyrka ahayo isbitaalka garab istaagiisa weligood ulba garab joogi jiray. Waxaan rabnaa inaan u sheegno xaaladda guud oo degmada, gaar ahaan isbitaalka. Wuxuu isbitaalka ku jiraa xaalad waqti tii ugu xumeed, waqtigaasoo ah waqti abaareed, dadkiina aynan awoodin inay iska bixiyaan kliinig ay gadanayeen, aysan awoodi waayeen. Isbitaalkiina wuxuu halis ugu jiraa inuu xirmo, maadaama dadkii waxba awoodi waayeen isbitaalka inuu haysan hay'ad iyo fan iyo wasaarad wax ku kaalmayso uunan haysan. Isbitaalkii wuxuu halis ugu jiraa inuu ka xirmo. Waxaan u baahanahay inaan ogeysiino xaaladda isbitaalka inay tahay xaalad mid ugu adkeed waqti abaaran lagu jiro, maadaama aan ognahay sida guud degmada iyo hareeraheeda ay mi 90% ay ku tiirsan tahay dadkii waxaa ku halaabay dunyadii. Xoolihii dadkii ay haysteen, xoolihii waxay mareen duur cidla, xoolihii waxay noqdeen xoolo abaareed, ayagiina aan suuq lagaysan karin, lagada karin, ayagii baadna waay biyana waay. Maadaama dadkii ay xoolaha ku noolaayeen waxay dadkiina noqdeen ayagana siday xoolihii noqdeen, ayagana biyo dadkii waayeen, baadna way waayeen, waysan awoodi waayeen inay biyo gataan, baadna ay gataan way awoodi waayeen. Dadka xaaladii nololeed oo dadkii aad iyo aad halis ugu jiraan, maadaama aan ognahay marka haddii badar meeshii la waayey biyana la waayo xilli abaareed oo adag, xoolihiina saas ay noqdeen, waxaa ka dilaaca cudurro badan oo halis ah. Tusaale kale, maadaama biyihii ay yaraadeen waxaa dilaaca cudurrada ugu badan oo dilaaca xaqimida shubana dilaaca, waxyaabaha saa'id u dilaaca oo kamida xaqimida nafaqadarra dilaacay, maadaama ilmaha lagu sii jiray caano iyo cad la sii jiray, meeshii xoolo la qalala ma yaaliin, xoolo wax laga lisana ma yaaliin, caano ilmihii la siiyana lama hayo. Cabdiqani Cali Kuwaaliti, warbaahinta City, Baladweyne. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.